magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxa uu shir ugu furmay madax ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay hoggaamiyaan qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo hay-adda lacagta adduunka ee loo yaqaano IMF. Shirkan oo maanta furmay ayaa waxaa dowladda Soomaaliya ku matalaya wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Cilmi Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Faarax Beene Beene, gudoomiyaha Bankiga Dhexe ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi, madax ka socota xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxtooyada. Shirkan intuu socdo waxaa diiradda lagu saari doonaa hannaanka dib u eegista iyo horumarinta maaliyadda dalka, iyadoo madaxda maanta kulankooda ku lafa gurayaan heerka siyaasadda dhaqaalaha iyo dib u habeyntiisa, sida ayuu yiri wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Cilmi Maxamed Nuur ayaa wada kulamo uu la yeelanayo madaxda beesha caalamka iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha maaliyadda sida hay-adda lacagta adduunka ee IMF, bankiga adduunka, isaga oo kala hadlayo arrimo ku saabsan deyn cafinta.